gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u cid ayaa si weyn uga soo horjeestay xaaladda degdega ee la geliyay deegaano ka tirsan Soomaaliland. Wariyahayga Faisal Fiifa ayaa warkan inoo soo diray. Injineer Faisal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee dareelka u cid oo warfidyanka kula hadlay halkan oo xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay walaac ka muujiyay, gacmo shisheeye oo tilmaamay in xilligan faragelin ay ku hayaan arrimaha doorashooyinka ee sidoo kale xisbiyada. Gudoomiye waa ka yimid lanu maanu sugina mid dalku u xidhnaanaya. Halkan waxaa dalka soo baxay waa laba arrimood. Horta anagu waxaanu nidhi xisbiga waxaanu nidhi doorashadu ha dhacdo ee maana laba xusbaa qabanaya. Soomaaliland doorashadu ha ka dhacdo siduu sharcigu sheegayo dambe 12 December. Annagoo adres garaynayna soo jeedintii waddani 7 xubnood oo cusub adeeg. Kuwii horeba ay ilaahay kuma kalsoon ka baxeen meesha. annagoo ka duulina hala kudhiyoodii 9 halaga dhigo marka baarlamaankan ka baxo ka cusubi aan ka dhigna 9 marka ha dhowto aan 9ka si loo qaybsanayo aan ka tashan marka anigu maxaan u geyngareynay annagoo ilaa 2009 kii wixii aan dooninay in la badiyo helay waxay dhexe geyngareeyaan waddani hadalkoodii ahaa oo dee keliyood bahayn anaguna ogolaanay inay guddi cusubi qabato. Dalkuna muxuu faa'iiday doorashay noo dhacda marka gees kasta waa winka win. Marka waxaan leeyahay waxay ninka yidhi baraarurtu ceesaanta ka weyn arrintu commissionka way ka weyn tahay weligii yaala haysaa saamu asxaabta isku qaban jirnay 6.6 dee waa weyday arrinta markaas waxay arrin annagoo gacanta ku hayno runtaydii sheegay Soomaaliland maanta arrimaha waa laynala yeeshay gacmo shisheeye nagu jira. Taas waay aan u heshiin weyne 14 bilood. Taas waay aan wax sakaara ka biirsada waa 7-9 laga dhigo ya nina leeyahay ka dhigi maayo nina leeyahay illoo laga dhigo wax doorasho dhici mayso. Okay, annaga asxaabta mucaaradka waa noo faa'iido, dalku dhan waa faa'iido. Waxaad ii sheegaya Soomaaliland, waxaad ii sheegaya laba jeer hore iyo maanta qadiyadeenu meel fiican marsi 2009 meel fiican marsi maalintaana inaga gaagixin oo ragga dalka jooga iska dhiga mujaahidiin ay waxay qori jireen hana ictiraafina waanu ishaysanay haddana waxay soo gaadhay malka riyaada jooga 2010 maanki haddana waxa gaagixiya kulmiye oo qabtay 2010 ayaan daraba gaagixin maantana in ka wanaagsan ma jiro. Laakiin ninka doonaya muuse fashili ee muuse uu fashili ya laakiin qaranka ayaa loo turaa weeye. Haddaad madax tahayna maaha inaad dab shidda maaha inaad qabiil ku hadashta maaha. Mucaaradu maaha dab baan ku shidaya. Mucaaradu maaha Soomaaliland dalkaygan fooxun uu sameynaya maaha. Mucaaradu waxa weeye policy gudoomiye injineer Faisal Cali Waraabe waxa warfidyanka jawaab rasmi ah ka siiyey sababta ilaa hadda xisbigooda iyo sidoo kale xisbiga kale dhiggooda kulmiye ay isku mowqif uga noqdeen in xubnaha komishanka doorashooyinka hadda jooga ay sii shaqeeyaan islamarkaana xisbigoodani uu diiday in doorashooyinka ay u qabtaan simbal dee la saddex xisbaan waxa nooma digtay garan karo waa shicib qoraya koodka qoraya labada xisb waxa isku raacaba soconaya code of conduct ee waa labaade madad aan dambi geysin ayaa waa igu dhawaaq weydan awoodan yiri ayaan ku sii deyna ina muu wuxuu ku haysaa ciro waa igu dhawaaq weydan oo dadkiisu wuxuu ku yiri in ka dadka tagay meesh dadka tagay ee bahasha maxaa la yiraahay een garowey ka aarayo kuwani ma joogayo kuwa calankii Soomaali taagtay taageeri jiray wadaniyo waa hadal ka ciro waa inaga shubtay mamakaas madax manuu degtay garanaya dalka waxa u dana isoo maanta kursigiisa loo ordimaaye waxa raggii 10 sano sugiyay inay xildhibaan noqdaan ayaa diyaar ah. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale si qoto dheer uga hadlay xaaladda amni iyo sidoo kale siyaasadda ee Soomaaliland isaguna si adag u duray siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin oo tilmaamay in Soomaaliland aanay u danaynayn isbahantana xilligan ay ka soo horjeedaan jiritaankeeda isaguna haba yaraatay mid u carabaabin siyaasiyiin oo si duur xula ugu diray fariintan.
لوف إميرجنسي وحوي معناه وحوي يضل كي ينبض ما هوي سنة أقصد الحين قوة ما ملكي له كل شيء غيني مكيل هيلي واس إميرجنسي تميز بحوي ما كان ضل كي توتيل بقى إنسكيو واحد قانحن بعد ما كقش كانا دمانت وحلوس إميرس عصير but check and balance إنه حكمي إكسكتيف إله بقول ريون ما لنا لكن دو حلوس مساسه لكن دقي كيف باشي باشي هي how he's behaving ما responsible ما يعني و شير من سأو دقمة تهور لهم على عليه صاحبك مرة كده عادي مرة كده عادي كحوم هاي ما كان هذا الواحد وي واحد مودد ضد بقى يحب الدودة إما كا إن النبض دي كو دا عقومين نبض إنه هاي سير قارب كده عقومين لكن واحد يشيء النبض يو أمان بعد لو قلت سكره هرمر لو قلت سكره رير يق على قيف لو قلت سكره أنا قاعد مكان هاي نفاس على وراه إيه مثلا نن ما ملك حميي أنا والهجاج يني دوري إنه أفكم بيو إيه مثلا ما هو ولي جنبه ما يسمع أبهي ما كديت ما هو أي استعماليين يلا هو وهذا يو كحج ما قاعد قال حد سيم كسوق مريع يا سوق على قد غير دبتشرين مودنا شيء تكان شوقي كاد لينين ما ها بو هلا هذا ما قاعد نوديك ما قاعد نوديك وحنا يقال حد سوق صوب حي كل جروي ما قال حد جروي كصوب حركت إلى هنا ما حب عو صوب حي بريس يهودي دبتشرين هذا أنا قال إنه ما جسنا شري يا أنا قردنا مولي كمان ما جسنا أنا أبين ولا أنا أبين ولا مقعد نود داية نود داية أنا فيصل محمد آدم فيصل فيفا تي في جسمالي كيبل رقيسة.